dowladda federaalka soomaaliya waxay sheegteen aan diyaaradda Ethiopia Airlines ee safarada ku timaadday magaalada Hargeysa ayagaa wax fasaxa uga haysanin. Wasiirka gaadiidka soomaaliya maxamed cabdilaahi salaad oomara ayaa kiiskaara ku tilmaamay safarada diyaaradda Ethiopia Airlines ku timaadday magaalada Hargeysa. Wasiirku arrimahaasi ka hadlay waxau yidhi ogolaanshahan siina diyaaradda Ethiopia Airlines ma jirto kuku meel gaara iyo fasax caadi toona. Wasiirku hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in Ethiopia Airlines hadday ka degto magaalada Hargeysa balse ay keento dad Soomaaliyeed sidaad ogtihiin oo qofkii ka yimaada dalka dibadda 14 cisho karantiin la geliyo markaa safarada diyaaradahaasi waa xaalad gooniya. Wasiir Oomar waxa uu sheegay inay fasax siiyeen diyaaradaha gargaarka caafimaadka keenay magaalada Hargeysa iyagoo fasax ka qaatay laakiin Ethiopia Airlines aan iyaga wax fasaxa ka haysanin. Waxaa jira diyaarado kale oo sida dawooyinka iyo qalabka caafimaadka oo annaga fasax naga haysta kuwaasoo ka dega magaalada Hargeysa. Waa Maxamed Yaasiin, Badaas 24 TV.